بادي نمبر كو إن نمبر لام إن نمبر سدي إن نمبر أفر ببلانت ليو مركان أساس كلا ولا أرد ديل تحبر ياي ممكن تدعم أدرجاس غالنتيا كروش ورشد ديو ولا هذا جاي أرد ديل ممكن تدعم كيرين غالنتيا أو شيء كاست أم من كاسي أو تن أرد ديل تومي لم إنك دال تومي شن إنك دال أم من كاسي تحبر ياو أو كي هذا سكجران فوندي دسي هبلو شامنت لا هقادي هبلو جنجل لا هقادي أنتن كاركشي ده مهرو كل جاء هذا غالنتيا كسوبياس aye aw ka kaliya ma arag deemana shugul kale xoolaha naanadiyo walaagan kala dhan qof ka galanta ka ay fiiri en hadaga koowaad udubka markii la suuray hadaga koowaad oo man kan dhan arag deela kiriira oo tusaalan gurugyada darbiye ilaan wareejin ma dhismaa hadaga koowaad taqaantaga leeray oo koowaad oo man kan dhan la ka wareejay arag deemay buuha qof ka galantisa ka soo aadiyo udubka dhulka la kubsuray qofka gooyahay oo aragday kurtumeey ku jiraay oo asalahay oo suubiyahay aadiyo kebdu koowaad uu uba dheeray taman kan dhan aragday mana la ka wareey jaawa aragday may buu ah aragday aadi ha suubin maya ka gaado turkiya halbal anti ka aadaha dhoosh inta lagu guureeyo gal guureey kebdu abiya wada hebla yaal kale eeskala ka dhowahay aragday ya galantay ka gurti aye may dheeda eeska sag dhowahayada aragday maana anti ha tagdi hatan arday musay kweel musay markii kweel hatan anti iskanu u daatan kebdan ka soo biyaay wala u wala horsar wala mankan aragday wala dhakaay mankan inta dhan wala la saaray qofka aragday saaraw ay aadu may kale jareeto salaam aad mankan hatan magaalada markaa dhasad ka dib hoba hadeg difadaas day ku rejas haye may kale aragday la dhakay daahil gureeje armaajo la dhakay kumidiimyaal aragday boorsooyin wal kasta la dhakay sida aragday lanka armaajinka baahni boorsanka baahni leelanka baadiidanka baahni su'aalo geeka tamaana dadka magaalada hadii li weydii hanu waa baas jeelin $100,000 la san samdi leerna aan sheeko najar su'aalo samayta asheeko boorsada reer baadi dharsho iyo walaajo galadaaya maqaashe hoobad erta boorsada reer baadi dharsho iyo walaajo galadaaya in sheekh hoobad erta laakiin sheekh kor geek oo magaalada degan ma jar boorsadaas hataa geek boorsaha gade hoobka gal magaalada ku gaadaas boorsada reer baadi aadam ka dhistay galantay ka soo biyaas balkan deehan man kalan kureejaw dee quruxaan ilaan kureejay ma karaan walan garba saaraday ma beed yalehre bahno aragday mana asal le alaalil ka dhidhijaw ya dhan kalar kalar kale oo man ka baadiyaad afar haba shan haba salanka deedba qiibti gadaale may ba beeda lehre ay galantiska suubiyay aad to salaamata sheekh kasta asal shee la fiiriye armaajidan shoobin ka saaran yali kili aragday maana atari walkada masarna ufteyirist galantiha ka soo beedi omankan ka qurux badan shuruf shuruf kale guudo gaduud guudamado guudo aqaran le walkast oo shoobin ga muraayal haadan shan la haadan yoon inta giliyan bahalasa li giliy man ka karara ha ku tab bahalan aragday maana dharsho i walaad oo muhiimkan eedan ka keediyo arar gurilanka se may dhilu kusoo bi sidii aragday araarta wiinta misgeeda araaro to ufteelare to araar aadiyo araar gurhoob la kar may buu boorso baadi maylankaas ama sabaalna dadka baadi alaabta muhiimka sada dharka ibaasad walaasho kaareysa maylere hoob la kar araar gurilankaas araar gurdaas may buu aada galantay ka soo bedi dharka aawka dharka aada hadgo shay kasto oo muhiim ah oo aragday maana di muhiiman la bahla asal giliye santu migal la han ku gaadna lan baadi ka soo biyaa male dhaganki mareed markan alaabta sak dhagmaayan dadka shay kasta gurbun aan roore hoob la kaara wala la karooray un markan dhaganki mareed may aragday muhiimada ko anin haay shay kasta awka wala kali awka aragday qowdaha meeta nafka irinka weelka lak maalaw nafka looda weelka lak maalaw aya aanadan dhan markii aragday dhaasi luur buuraaga
buru ibukur walang hayne iml imanunu walang hayne aw galantiska qoraw il arag dehan qaraf igalanyang hayne majaran haantan oo arag de biolog arag de maana allah ka buysadaw qofka galantiska soo biyaaw ayu aadiyo maykala tusalad anka muhiimsan dadkan ata arag de ahaanta qiimo la tadad baadi laa kulan go halka dhe dheelan magaalada ay karagaas.